qorshaha tigsiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo og tahay hadda xaaladda situation ka jira dalka inay abuurtay inuu ciidanku gobol gobol noqdo gobol walba ciidankiisa ciidanka deegaankaas uu ku meereysan yahay arrintaas muddo badan waxaa looga fakaray marka in laga gudbo labaalkaas oo la habeeyo ciidan qaran ujeeddada aasaaska ah marka ciidan isku dhafa laga leeyahay maxay tahay in la helo ciidan qaran oo leh hoggaamin midaysan hoosna yimaada dowladda federaalka ah ujeeddadaas waxaa lagu gaari karaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka oo isfaham buuxa ka gaara dhismaha ciidan qaran waxaanu qorsheynay dhammaystir qorshahaas si loo gaaro loo fuliyo qorshahaas hadafkaas laba marxalood oo kala duusan marxalada ugu horeysa waxa weeye intelligence xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaanigu ay dhammaystiraan in ciidan walba gobolkaas jooga uu noqdo ciidan isku dhafan oo dadka gobolkaas jooga ay u dhan yihiin marxalada labaadna waxa weeye in ciidankaas goboleedka ah uu isku bedelo ciidan heer qaran oo lagu daro goboladii kale marka marxaladaas wax yar baa ka dhiman waxaa ka dhiman inta guddigii loo xilsaaray isku dhafka ciidanka heer qaran ay dhammaystirayaan hawshooda adduunyada oo dhanna waxyaabaha la isku raacsan yahay oo aan lagu kala aragti duwanayn waxaa ka mid ah dalina inaanu jiri karin ilaa uu leeyahay ciidan suga xorriyadiisa iyo amnigiisa iyo maxaan ku yidhaha degenaanshihiisa intaba halkan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalada kala duwan ayuu soo maray taliskan markii la dhisay waagaasi afrika waa yareeday talisyo noocaan ah dowlada qabahay aad iyo aad ayay u yaraayeen weliba technologyga waagaas cidhiidhi ahaa taliskan wuxuu ahaa talis technology aad iyo aad u sarreeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan qaybahooda iyo madaxdooda iyo maxaan ku yidhahdaa taliska isku xirnaantiisa technologyga la isticmaalayo berigaasi ma jirin dalal badan oo afrikaan oo runtii oo isticmaali jiray technologygaas ama beriga haystay